kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa Shafin Hotube ee ku soo dhawaada muuqaal cusub ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta caalamka ee Neymar jiya ayaa la fahansan yahay inuu yahay xidig leh sira badan oo daahsoon oo aysan dadku badi garanaynin waxa uu sidoo kale ka sameeyaa saaxadda kubadda cagta sheekooyin badan oo la yaab leh waxa aynu ka hadlaynaa xidigii hore ee Barcelona haddana ka tirsan PSG laacibka koowaad ee waddanka lagu xushmeeyo kubadda cagta ee Brazil kaasi oo mar un ku taamaya hanashada abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan adduunka Neymar jiya waxa uu leeyahay saaxiibo badan oo saaxadda kubadda cagta saaran sida kuwa uu la soo ciyaaray kuwii uu la soo koray halyeeyada uu ku daydo iyo magacyo kale balse warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa saddexda nin ee saaxiibka la ah Neymar una shaqeeyo iyo lacagta ay bil walba ka qaataan inta aanan u gudagalin fadlan inugu soo biir oo subscribe saar channelkeena oo riix gambaleelka digniinta like na saar muuqaalkan mahadsanid qisada iyo xogta ku saleysan Neymar iyo saaxiibada aan wax badan laga fahamsanayn ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo adduunka waxaana wargeysyada qaar ay kashifeen sirta ku duwan sida ay sheegtay jariirada The Sun Neymar waxa uu leeyahay koox saaxiibo ah oo lagu magacaabo Barcas oo luqadda Portugal marka laga soo turjumo noqonaysa bahwadaag waa saddex nin oo uu aad u aamino isla markaana uu bil waliba mushaar ahaan u siiyo 100,000 oo gini haddaba wax ka ogow xiriirka ka dhexeeya saddexda nin iyo Neymar jiya waxaa magacyadooda la kala yiraahdaa Gil, Cepola, Jota, Amancio iyo Carlos Henrique mid kasta waxa uu door muhiim ah ku leeyahay nolosha Neymar jiya waxaana ay markaasi ku nool yihiin guri raaxo oo aad u weyn oo ku yaala magaalada Paris Cepola waqti kooban ayuu ahaa wakiilka Neymar ka hor inta uusan shaqo kale u bedelanin isagoo noqday sawir qaadaha xidiga reer Brazil waxa uu sidoo kale maamulaa muuqaalada tooska ah ee uu ciyaaryahankan sameeyo iyo waxyaalaha uu soo dhigo baraha bulshada Cepola ayaa ku faa'iiday saaxiibtinimada Neymar isagoo dhawaan sameystay shirkad dharka soo saarta iyo dukaan shaabadaha lagu sameeyo waxaana uu Instagram-ka ku leeyahay in ka badan nus milyan taageerayaal ah Amancio waxaa loogu yeeraa la taliyaha gaarka ah ee Neymar labadan nin ayaa aad isugu dhawaa tan iyo markii ay u wada ciyaari jireen kooxda da'yarta Santos xubinta saddexaad waa Henrique waa maskaxda ka dambeysa Barcas waxa uu maamulaa heshiisyada xayeysiin ee Neymar iyo ganacsiyada xidigan ee ka baxsan garoonka saddexdoodaba waxay qabtaan shaqooyin muhiim u ah Neymar jiya isagana waxa uu ku abaalmariyaa mushaar qaali ah marka laga soo tago mushaarka qaaliga ah ee ay qaataan waxay sidoo kale ku nool yihiin nolol raaxo leh iyagoo ku xafladeeya magaalooyinka waaweyn ee dunida iyo jasiiradaha loo damaashaadka tago laakiin waa maxay sababta uu Neymar lacagtan badan ugu bixiyo asxaabtiisa.